جمعية عين النصيحة أو كاشن يسوي سرد الدين تو يوقف تسومل لان أي بقول قيس أوضن يراه أو كن الحفد إيدان مجال ذهر جيسا جارسي راشن يدر أي جمعية دو قدر كشيء إن لا غفر هي بقول كن قيس بيش بركيسن إربضان يدو ألقو قدشروه مالمه خير كلاها بيش بركيسن إربضان قدوميها جمعية عين النصيحة يستاهل حسين عبد الرساق يقار كم إذا هويك جمعية داسي ayaa ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen 100 kan qoys ee ku nool xaafada Iidan aniga oo magacaygu yahay Istaan Xuseen Cabdirasaa ahna gudoomiyaha dalada aynu nasiixa halka waxaan ku qaybinaynaa raashin iyo maryo taangiyo iyo jirkeeyo jirkaamo iyo foostooyin iyo dar taasoo iska kaashadeen wasaaradda diinta iyo awqaafta يا تاليات قدر كسعته يا دلاد عين النصيحة تذكر حافد دجن حافد يدان دجن وأنا أهين مركيوه الرسان أنمي مرر بدنا هرنا عن أنمي رنتي وحن وقصر نقنقنا إنا نو إيمانا إنا وباهي ذا بلارنا تالا يا مر والبن الدم قيسة أي أنا قصع العين نسينا مر والبن ما أدنا هرنا وأنا ودرنا الرسالة ده ذي مكان وادرينا وحن لا ندد كاسي baahido da ilaah hun baad dabooli karay subhanahu wa ta'ala laakiin inaga la ino soo dhaxmarinaya waxaanu idin ka codsanayna halka aanu taaganahay ayay wada tuban yihiin waa cadceed geeday harsadaan malaha waxa ugu daran ee horana u sheegnay waa biyaha biyaha ay baahi badan u qabaan biyahaas waliba waxa kaga sii daran wixii ay ku shuban lahaayeen waxaanu dadka ka codsanayna muxsiniinta ah ee ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu dhiibay waxa sadaqadaystana biyaha ugu fadli badan ee inay ummadaas biyaha iyo wixii ay ku shuban lahaayeen ay u keenaan runtii cadceeda aad arkaysay wada fadhiyaan waxa laga yaabaa qaar kood inaana guriyahooda biyaba aanay oolin laana markay waayeen waxay wax ku shubtaanba waxa laga yaabaa reer 10 caruur ka kooban oo laba jirkaan dhaansanay maxay ka gaari doonaan marka ilaahay subxanahu wa ta'ala waxba uma waayin inaga ayuu inagu eegayaa marka wuxuu nabiguna laha calayhi salaatu wasalaam khayru naasi anfa'uhum linnaas in ummadaas gurme degdeg loo sameeyo khaasatan biyahaasaana ugu badan biyahaasaana baahidooda u badan waa biyaha iyo waxay ku shuban lahaayeen haddii ceelo loo qodayo iyo haddii barkada loo qodayo haddii taangiyo waaweyn loo keenayaba nolosha kalaha sii hadhee baahida u ballaadhan ay qabaan waxa weeyaan waa biyahaas iyo weelkay ku shuban lahaayeen mch malaha oo caafimaadkii isaguna hadduu ilmo yar ka xanuunsado meel ay kiniin ka doontaan malaha magaalada masaafo u jirtaa waxbarasho fiican ma haystaan oo iskuul ma laha marka waxaan idin leenahay qof kasta oo ka qayb qaadan karaya iyo qof kasta oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala dirti wax ugu darsanaya baahi ballaaran baa taala xaafada magaalada Iidan la yiraahdo gurmad degdegana waa u baahan tahay risaaladana waa idin soo gaarsiinay inaan naga ajiibtaan baanan u rajaynaynaa maanta waxaanu joognaa magaalada Iidan waxaan ku joognaa daladii aynu nasteexo magaaladaas wax alaalo wax u haray iyo wax u yaalatoona ma jiro dadka masaakiinta laba buuro dhixdood bay joogan waa dad walaaladeenu ina la mid ah ilaahayna yoomal qiyaamaha wiina weydiinaya ummadan oo ma taqaana waxay cabaan loo aan jirikaan biyo haysan oo 9 caruur leh oo 10 caruur leh iska daa wax la cuno biyaha wax la mariyaa ay laayeen inagana taangeedeenu intay fatahaan bay daataan marka waxaan dhammaan dadka mufsiniinta ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland uga codsanaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dalada in dadka masaakiinta ee daafaha ay nagaga xeeran Hargeysa ay ka mid tahay magaalada Iidan in hoos loo eego iyo muwaadiniinteena iyaguna dibadaha ku maqan dadkaasi markan xisaabina waa 100 qoys 100 qoys oo loo sameeyo 100 taangi taangigu waa $100 waa 600 qoys marka hadii taangi loo sameeyo ceelo loo sameeyo anigu waxaan qabaa inaga isku filan maanta waxa aad arkaysaa in halka buuxa hay'adimay keenin cidna meel loogama iman waxa baagusha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo gadar jaalati iyo jimceeda aynu nasteexo halka dharka tumaneed arkaysaan hay'adimay keenin hablihiiba 15kii cishe ee rabadaan ugu dambeeyay guryahooda ka soo guray haddaynu guryaheena ka soo gurno aynu isku tashanno aynu walaaladeen iscaawino anu waxaan qabaa jamhuuriyadda Soomaaliland wax gaajoonay inaanay cid ku arki doonin iyo agoon aynu isku tala galno anigoo aan hadalka sii badinayn waqtigna uu gaaban yahay waxaan idin leeyahay walaalayaal ceelna uma qodna cidna uma maqna runtii fariintii waa la dhameeyey loo dirayey wasaaradaha oo dhan waxaan ku dari lahaa uun
مركي إنه أنت دولك شوكته ونحرسنا أنت سمدة شوكته إنه نحرسنا دهنا مركي ولا لهن أكلنا إلى سبحانه وتعالى إن جنا حوايجنا ينوك دهنا أت بينو درجنا رنتي قف كهل كي ما ده حامد بنقانا يا شاكر بنقانا يا هو يين عروة والوالن هيستا تمر رجيك وعليهن هو يين أغانا وعرورتي سكتة وحي عنانا السيانة بيا عبانا هيسن إلى سبحانه وتعالى ما أنت قيامه وينويتين دهنا وأنا ينقو مرقات فرد دهنا هاوينكي ديقداسي لغارسي ايا كامها نقاي ايا كامها دعليي ديقدا اي سوغارسي سيه جمعية تو عينو نصيحة وحان هذلو دي كامدها مركا وحان لين هاي الله خير هذي سيه وادماء سنتين سياكم الله خير هل كاك قاهي وهل كاك قوادة والين مساكين تا وحان لقب انك تنبو قبتا وحان امها نقايار تا اله كبادي هبلها اي سوما مع استراي آخر يدون كما الله أسترو أوي سوما أمسي أو شر إسا شرفي إلا يا شرف آخر يدون كما يجي يوم الدين محمد وقرب بعد ذلك نجوي السلام عليكم دلدا إن در نستيحو أي أن سلام يا كبعد يقدم بي وح سلام يا إله أود دلقن يغفر الرحيم كأرساق الدخير قبت يبصر لي بي أنا مهد نقيا يجنا وأنا مهد نقيا أنا قاعد صر مي أون دان سكر هينين أي إيه كانن لوني قل أنا كوي أقوين أكسنا أي إيه كانن وأنا مهد نقيا إله يسال الله مهد نقصدي قصة كان أي أنا مهد نقيا وحوي عن قوان قاطي الحمد لله رب العالمين تدور على هيا أو إلى وضمي ضاء باهن وصيد إذا صر مي أي جوجة أو إلى وضع التعالى ونعب كرهين ولا سنكرهين وتعنقي إذا وين النلاق كان أو يسكدر سنكرهين بجوجة هلا صار نحريست وهدي لا ذلك رأيه إن شاء الله.